qolada garaadadana waxaan leeyahay afka aan ugu sabaalaynaysaan iyo midiyaha hoostaa ka dhiibaysaan waa ognahay waa idin la soconaa wax walaa samaynaysaanba waa wax qoran ciidamada qaranka waxaan anigu aan caawa leeyahay diyaar garooba kabaha adkaysta oo suumanka adkaysta waxa aynu qaadaynaa weerar ay ka sheekayaan boqolka sane oo soo socota dadka deriska la ah jamhuuriyadda somaliland afar iyo labaatan saacadood naguma qaadanayso inaanu laascaanood gudaheeda kala soo baxno waayo laascaanood kama khatar badna birjeex birjeex baanu annagu oo dowladdii siyaad barre oo quwadda afrika ahayd aanu kala soo baxaynay raggayagii waa se laascaanood aan wallaahi baan laba cali isweydiinay marka waxaan leeyahay saxaafadda jamhuuriyadda somaliland kuwa sare halkan kusoo dhoweynayseen hargeysa kusoo dhoweynayseen ee kilwa media ugu horeeyo waa kuwa maanta furimaha soo joogay halkaa idinka soo caaya marka waxaan ugu baaqayaa saxaafadda jamhuuriyadda somaliland ciidamada inay garab istaagaan waxaan leeyahay ciidanku annaguna yah annaguna isagaanu nahay kalsoonina wuu qabaa guushana darajo wuu hela saddex baan halkan qodob baan ka odhanayaa qodob waxaan ka leeyahay shacbiga somaliland qodobna waxaan ka leeyahay ciidanka qaranka qodobna waxaan ka leeyahay baxda saxaafadda iyo fanka qodob shacabigaygaan ku leeyahay hadal badan howl badan baa dhaanta waxa meelaha la warwareejinayo hadallada meelaha la wareejinayo ha laga baxaan leeyahay oo hawsha iyo sidii aynu ciidanka u garab istaagi lahayn iyo sidaynu deegaanadeenna iyo dhulkeennii ciidanku dib uga soo baxay aynu usoo ceshan lahayn aynu falagooda qabanno aynu gamcaha isku qabsanno ciidankeennana aynu kalsoonila hor istaagno ciidanku wax dhibaato ah oo soo gaadhay ama jabi ma jirto ciidanku wuu yaro liicay liicitaankana wuu ka soo kabanayaa waxaanaynu ku kalsoonahay aynu ku kalsooni aynu ku qabnaa inuu ciidanku halkiisii iyo halka saraysaba uu istaagayo qodob kalena saxaafaddaan leeyahay anigu garan maayo dee waxa weeyaan meel dee dhexdhexaadin iyo qof dee dhexa iyo dhexdaad sheegaysaan anagu garan mayno dhexdhexaad looma baahna in dalka iyo qaranka iyo dadkaba wax garab istaagaya aad soo gudbisaan baanu saxaafaddana u sheegaynaa midna ciidanka qarankaan leeyahay waanu idinku kalsoonnahay waanu idin garab taagannahay ciidan aanu u warwarayno inuu xuduudkii soo sugo ma tihidin waxaanaanu idiin sheegaynaa waanu idin garab taagannahay guul baanu idiin rajaynaynaa nimankan dee faysal cabdi bootaan dee u arka ma aragtay inaanu kaga joogayno waxa weeyaan faysal laba cisho afar iyo labaatan saacadood naguma qaadanayso inaanu laascaanood gudaheeda kala soo baxno waayo laascaanood kama yasirna oo kama khatar badna birjeex birjeex baanu annagu oo dowladdii siyaad barre oo quwadda afrika ahayd aanu kala soo baxaynay raggayagii waa se laascaanood aan wallaahi baan laba cali isweydiinay iyadana intaanu sidaanu doonno u gallo ayaanu isagana sida ugu dhaqsiyaa ugu badan aanu bannaanka u keenaynaa idinkana waxaan idin leeyahay fardalla haysku haya maxaa laiskaga faani anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada caasimadda jamhuuriyadda somaliland waxaan caawa halkan usoo istaagay inaan taageero ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland meel kastay joogaan ciidamada qaranka waxaa anigu aan caawa leeyahay diyaar garooba kabaha adkaysta oo suumanka adkaysta waxa aynu qaadaynaa weerar ay ka sheekayaan boqolka sane oo soo socota dadka deriska la ah jamhuuriyadda somaliland afarta koonaba waxaan leeyahay kabaha adkaysta oo diyaar garooba dadka puntlandna waxaan leeyahay meelaha midiya ka soo hadlaya waxaan leeyahay xiniyaha garowga ku joogi lahaydeen ayaa laydinka baahan yahay faysal cabdi bootaan iyo dhallinyarada xidhan iyo dadka la laayiba waxaan leeynahay waa annagaa idiin maqan annagaa ciidankii maxaa la ihahdaa garab taagan annagaa dhallinyaradii ah xiniyaha ku joogi lahaydeen garow iyo gaalkacyo boosaaso ayaa laydinka baahan yahay ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland meel kastay joogaan garabkiinaanu taagannahay haddii maanta ay maxaa la ihahdaa aabbaha walaalka ama seediga ama awooga uu dhintay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland abaalkeeda waad naga helaysaa waanu idin garab taagannahay meel kastoo joogaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland waxaa leeyahay guul marka u horeysa waxaan caawa halkan isugu yimiday waa dhallinyaradii caasimadda jamhuuriyadda somaliland wax caawa halkan xilligan isugu kaaga keenay waxa weeyaan inaanu la dareen noqono ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland aanu u muujino haddaan nahay dhallinyaradii caasimadda
إنه نبربر تاجنا هاي أو نهيل يهو بلبربر تاجنا هاي إذا ماذا قرن كتمورية الصومال لأن وسوم تشيستيال ولي جودي قال له اللي مقبوليسن مركام رول بوح لأن هاي قرب كنا أنها تنرد ليرد عاصمة هرجيسة واحد مديار أنها نعاو هل كانوا تاجنا هاي فريما هذا قال خينا نسكح حاضرنا نصوتها حرنو مركا إذا ماذا قرب كنا أن هاي قطب كلو آدم مهما دون يعاو هنا هل كان كهلو سينوكسون هاي دلكو حق على حالة دجال مركا لما واحد نقول باقي تمورية الصومال لأن سعب مضح معارض مركن هو مركن مدوبي لهين إنه إسبر برتاج لهين إذا ماذا قرن كتمورية الصومالي لان سدوك لو حنا كان عاو آت ودليل يا صحافة تمورية الصومالي لان أو كجا بسدور كي أي كل هين إذا ماذا قرن كتمورية الصومالي لان ما ها صحافة مركي ودن تنين دحبان ونهاي دحكنا قنيان إذا ماذا قرن كمين هين كوي كتشوغان أي كوسا قيستان أي مرول بميلول بكتشوغان مركا هو حلا صحافة تمورية الصومالي لان كوا سري هل كان كسود وين سين هرجيسة كسود وين سين كل وامير يوقعه ريو وأكو ما أنت فرما سوتش وجه هل كايدن كسوع عيا مركها واحد نقول باقي صحافة الجمهورية الصومال لان إذا ما ضيني قرب استعان أي مر والبو موجيان الصحافة كدفاع عن الصومال لان رونهانتي وحقال لوجح ما ذوي أنا لكن كل إذا نوا صحافة مركها واحد ليه صحافة ما ضح بنان هديت هاي هديت الدولة هاي لبضو ويك جابين حوسا وين ديار النقطان أنا قلنا اللي يرجع عاصمة الجمهورية الصومال لان هل كوا واحد نقول باقي دمان اللي يردون إني يسكو يمدان سي ايو قرب استاغان ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka mar walba wax leena ciidamada qaranka inay wad guuleysanaysan guul iyo gobonimo ayaan lahayn ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka Soomaaliland ma aha ciidan aan maanta u baqayno waa ciidan aan ku kasoonahay cududooda iyo awoodoodaba waxaan la tahay hadaan nahay Soomaaliland waxaan la dagaalanay dawladdii siyaad bare ee kacaanka oo awoodeedo ogeydeen ahay dawladaha ugu qowda weyn Afrika marka ciidanka Soomaaliland ma aha maanta ciidan loo baqayo umana baqi doono waxaan oo balanay inaan garow tagno oo halka aanu soo qabsan doono insha Allah ta kala waxaan ku daraya hal mid baan xasuusinina taana xasuusinigaana waxay tahay een ciidankii Jabaanka ayaa 1904-tankii waxay duulaan ku qaadeen ciidamadii Mareykanka ee Hawaii oo saldhigoog ahaa kadib ninka mida taliyashi Jabaanka ayaa yiri malaha libaax hurda ayaa inuu toosinay markaas Soomaaliland maanta waa libaax hurda waana toosiseen deeta maanta aan digatan umba anagana noo balana een ugu horeyn iyadoo ay xilli dambe tahay oo waqti dambe aan joogno een waxaan aad iyo halkan ugu hambalyeynayna ciidanka qaranka een waxa inta yar ina soo gaadhina waxa weeyaan ma aha een wax waa wax aad u fudud iyo aad u fudud bay ina soo gaadhay halku dhigii uu siilanayay yidhi markii lixda dhintay ee ahaa SL ma wada lixle ayaan maanta la leeyahay oo ah ciidanka qaranku waa wada Faisal han iyo jabina waxa weeyaan aniguna garabkiinaanu taagan awalan ilaahay ba subhanahu wa ta'ala ma hadda iskale waxaanu dhinteedaas oo dhalinyar isku soo baxnay inaanu la dareennahay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland een kuwaasoo een allahu musta'aan goobahoogii hore fariisimahoogii hore dib uga soo gurtay xeelad dagaal isla markaana gaadhay fulinimo ah ay jamaahiirta ku la baxay jawaabista ah ay ugu geysteen fulinimo waxaanu leenay hadaanu nahay jamhuuriyadda dhalinyartii jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadeeda ku noolaa waxaad fasheen baa inoo xeera dilka inoo xeera waxay inoo xeera muladoo waxay inoo xeera waxay inoo xeera wax kasto bilaadantinimada ka baxsan baa inoo xeera waxaan ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland la garab taaganahay heel iyo caawa oo ay tahay 12-kii habeenimo imika ayaan u diyaar garoobay inaan furimaha ku sii socono wax kasto oo ay nagu qaadan soo bilaadanka wax ugu fiican u hurawa naftaan u hurna jamhuuriyadda Soomaaliland oo caaw 12-kii habeenimo ay tahay waxaanu halkan u taaganahay waxa weeye isbarbartaaga ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa saacadda isku kaay keenay waxa weeye waa midnimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in ciidankayga barbar istaagno sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee gobolada Sool hadalka ka soo yeedhay iyo ficilka huwantiis ma laha hoggaanka dhaqanka Sool waxa ay sheegayeen inay magan geliyeen maxaabiista waa ininka maxabuuskii wuxuu leeyahay xuquuq xuquuqdiisii lama dhowrin oo huwanta waa kuwaa sida arxandarada oo qowracaya waxaan taana sheegayaa in aan la iskaga hadhi doonin shakhsiga walba waanu garanaynaa iyo talaabo kasta ay fulinayaanba waanu arkaynaa Sool laascarood nabad ku joogi maayaan duniduna maanta intan ahaan mayso sidoo kale qolada garaadadana waxaan leeyahay afka aan ugu sabaalaynaysaan iyo midiyaha hoosta ka dhiibaysaan waa ognahay waa idin la soconaa wax walaa samaynaysaanba waa wax qoran miidiyahan oo wax soo gala wax ka tirtirmaya maaha ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland furin kasta ay joogaan
وأنا بربر تاجنهاي أنا وع عن دليار دي عاصمة هرجيسا وحيل جالس جوك هاي كيني ويس بربر تاجا عيدا كغرنكا أنا وع دليار دي شمري دي سومالان كارهان دليار دي كنول عاصمة سومالان هرجيسا وحن ما تارك نو تاجنهاي أنا نقول درين نغنو عيدا كغرنكا شمري دي سومالان من وحن ديارون هاي أنا نحوق يعدد يدي جيجا نوهر نو عيدا كغرنكا شمري دي سومالان وآه عيدا ككلية ما تنا كلمية حتى أنا هيدا نيردا هو يوينكا كميرية هسيتا كبخارك هايستا يك جان عصدا هوا ما أنت هتيد كلية أنا قدر حيسا وعيدا كقارن كتشمرودي سومالا وحنا لكم باق وقد ريا دمان ده ريا دكون العاصمة تشمرودي سومالا يجود هام بقارن كسومالا إن ما أنت سبير برتاعان عيدا كقارن كا سيدي أي نفط هذا يو يديكوا جينا جوهرنا قف كبلاد إنك وحقو قارسون وبحياة ونفتيس عيدا كقارن كم أنت وحي نوهر النفط هذا oo waxay noo horan dhigooga inagana wax leeyno go baahiyay inaanu garab istaagno ciidanka qaranka dhalinyaradeeda halkan wada taagan waxaan diyaar u nahay inaanu gabigeyga uga tuuta xirano oo aanu jiidaha hore ciidanka qaranka iska haadirno hadii noqoto og hadii noqoto goocade waxaan diyaar u nahay inaanu gaano geedka yoocada oo xadka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah dastuurka qarankana ku qoran waxaan diyaar u nahay oo aan halkan ka cadeynayna inaanu gabigeyga wada Faisal Cabdi Bootaan nahay ما هدد كون يجبيا هدي شرنا لك هيجي لحري أو حبس ما أنت كتير وما على علينه الكلام واحد سكوني ما أنت دل يردي رجس وما اللان أنا جو جارهان دك مده هركيسة الكلام واحد سكوني ما أنت هنا نكون عم بارينه الكلام وحش ما ده على جو سوق هذا عيدان عيدان كقرنك وعن هالكلام كعطين إنه إنه عيدان كقرنك هور تاجنا دين عتاجنا هاي وعن هيري هو بكون عتاجنا قف كستنا واحد وشيدين إنه bishada reer Soomaaliland in uu kaalintiisa ka qaato oo uu dhinac istaago marka waxaan kalaan doonayaa inaan uga faa'iideysto maanta qodob media waxa jira waxyaabo badan oo xanaf leh oo lagu kala fogeynayo bulshada reer Soomaaliland iyadoo qabiilada lagu kala saarayo marka waxaan u jeedinayaa bulshada reer Soomaaliland inay ka midaysnaadaan oo cadawgeena in meel uga soo wada jeedno qodob qurba joogta iyo haday noqon lahayd kuwa dalka joogana waxaan farayaa in ay gacmaha isqabsadaan oo ay taageeraan qarankeena financially iyo dhinac kasta oo ay ka taageeri karaan anagoo ah dhalinyarada Soomaaliland khaasatan Hargeysa waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arinta ciidankeena qaranka Soomaaliland ku dhacday waxaanu tacsiyeedeenaynaa tacsiid heeran yar aanu direyna ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida aadka iyo aadka u foosha xun leenaga baxay go'chaade waxaan maanta barbar taaganahay ciidanka qaranka Soomaaliland anagoo cududayada naftayada iyo maal waxaan leenahay ba la garab taagan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan maanta ciidanka ku taageereynaa waxaan maanta ciidanka ku dhiirigelinaynaa inaanu ka ag dagaalano ciidanka qaranka Soomaaliland anagoo ku dhiirigelinaynaa inay xuduudaha Soomaaliland oo dhan ay sugaan sidoo kale waxaan leeyahay shacabka gudaha iyo kuwa dibadda ee Soomaalilandarka in ciidanka qaranka xuduud waxay leeyihiin iyo waxay maal leeyihiin ba la garab istaagaan waxaan dhamaan ganacsatada qaadka keenay aan ku bogaadinayaa sidoo kale in ay maanta ciidankooga ayaa wax walba uga baahan ciidankooga uga baahi badan in sida Itoobiya ay maalinta qoomiyadaha ay u xustaa ay nooga jirta qaadka in maanta ciidankeena hal maalin ama laba maalin aynu u xidno sidii maaliyadda iyo miisaaniyadda xoog leh ee ku baxda ay inoogu tarta ciidanka wax cudud ahaan ay ugu dhisto haddii la yiraahdo